habeen wanaagsan dhammaantiinba weli waxaad la socotaan tamin wareedkeenna oo aad kala socotaan RTN xarunta dhexe ee Nairobi. Markaana waxaynu eegaynaa faallada Fahad Yaasiin, faafisteeda iyo sidoo kale dabcan fariimaha ay xambaarsan tahay kadib guyaalo badan oo aamusnaan ah. Fahad oo dhowaanahan aanu warbaahinta ka soo muuqan ayaa sida muuqata sii daayay fariin si weyn haatan u qabsatay baraha bulshada iyo sidoo kaleba faallayaasha siyaasadda. Waxaynu ka soo qaadan doonaa dhowr qodob oo aynu kala dhexbaxnay maqaalka uu qoray, annagoo ka eegi doona nuxurka faalladiisa iyo sidoo kale baahinta xoogaha qaar oo dadka qaarkood ku cusub hadda inay maqlaan tan iyo markii uu Fahad fillada ku xarooday. Dabcan waxaynu ka soo qaadan doonaa qodobada kale ah taabagelinta tilmaamihii madaxweyne Farmaajo, hindisihii hirgalay curin caafimaad leh, iyo sidoo kale dabcan tan afaraad oo ah sahan sirdoon oo udhexalkiisu noqday haasaawe hawo guur gaaray. Waxaynu ku bilaabaynaa taabagelinta tilmaamihii madaxweyne Farmaajo. Tilmaamaha iyo dadaaranka madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ee aan shaqada ku bilaabay waxaa saldhig u ahaa gaadhista laba yool oo dabcan uu ku kala sheegay inay kala ahaayeen midda koowaad soo celinta tayada iyo awooddii sirdoonka qaranka si ay tartan ula gasho hay-adaha dhiggeeda ah ee gobolka iyo qaaradaba. Sidoo kale waxa uu qiray inay taasi sahli karayso si uu ula jaanqaado ama ay sirdoonka ula jaanqaado dabcan dunida sirdoonada casriga ah, islamarkaana u gudato waajibaadka ka saaran ammaanka qaranka ee gudaha iyo dibaddaba. Tan labaad waa hindisihii hirgalay oo sida muuqata Fahad uu ammaanay inuu ahaa hindise hagaagsan, sidoo kalena dhabba u noqday in sirdoonka laga dhex abuuri karo dabcan unugyo casri ah oo shaqayaqaan ah. Dhismaha dharcadda oo isaga ula baxay ilaalada shacabka waxay noqotay qorshe miro dhalay oo noqday saaxiibka koowaad ee bulshada, sida Fahad uu faalladiisa ku sheegay. Waxa uu ammaanay tababarka heerkiisu sarreeya oo ay qaateen iyo tayeen casri ah oo lagu sameeyey dhallinyarada waxbaratay, taas uu yiri waxay ugu dambeyn na gaarsiisay ama keentay inay dhismaan dharcadda oo wax weyn ka bedelay hannaanka amni iyo howlgallada guud ee caasimada Muqdisho. Tan midda saddexaad ee uu Fahad faalladiisa ku xusay waxay tahay curin caafimaad leh, taasuu qiray inay ka timid dabcan maskax fiyow oo maan qabta, sidoo kalena ujeeddo waaweyn ka lahayd sirdoonka iyo sidoo kale tirarka uu ku taagan yahay. Qorshahaas waxa uu yiri waxa uu keenay in hangool la isaga qabto wax soo saar aynaan umad ahaan curintiisa waxba ku lahayn ama la falgalkiisa aanad dabcan ku filnayn, kaas oo ku tiisan kuna xiran taakula shisheeye oo si joogta ah kula nool. Waxa uu ku qirayaa qodobka kani inay tahay in sirdoonka iyo guud ahaan hay-adaha amniguba aysan xal u ahayn, xeeladna u ahayn waqti xaadirkan inay ku sii tiirsanaadaan cudud shisheeye oo aan la ogeyn ilaa goorta ay dhab ka noqon doonto taageeridda iyo dhismaha qaran haykalkiisu sarreeyo. Tan waxa uu yiri waxay ahayd taladii ugu habooneed ee la qaatay, taladaas waxayna gaarsiisay buu yiri in hay-adda sirdoonka Soomaaliyeed lagu hago aqoon iyo khibrad ay curiyeen ama la falgaleen wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo jecel sidii uu dalkooda u horumari lahaa. Sidoo kale isagoo ku sii socda dabcan curinta caafimaadka leh, shaqada iyo hagaajinta arrinta tani, waxa uu soo qaaday sheeko sirdoon oo sida muuqata uu aad u ammaanay, taasoo dabcan uu sheegay inay mid weyn oo muhiim ah u ahayd sida uu hadalka u dhigay. Waxyaabaha kale ee dabcan uu soo qaatay Fahad Yaasiin ee qodobka afaraad waxay tahay sahan sirdoon oo udhexalkiisu noqday haasaawe hawo guur gaaray. Waxa uu soo qaaday dabcan xusuuso iyo sidoo kale sheekooyin yaab leh oo ah kuwo ka dhexdhacay sirdoonka iyo sidoo kale dabcan habka howlgal ee hiigsiga sirdoonku halbeega u ahaa. Waxa uu soo qaaday dabcan sida ka muuqata dabcan sargaal ka tirsan sirdoonka oo guursaday haweenay kooxda argagixisada ka tirsaneyd. Xusuustayda waxaanan ka tirmi doonin sheekooyin yaab leh oo ahaa kuwo dhaliyay guulo waaweyn oo dabcan saameyn ku yeeshay nabadda iyo deganaanshaha. Dabcan dhammaantood ma soo qaadan karo, balse haddii aan soo qaato mid iyo labo, waxaan ogaanay sargaal ka tirsan hay-adda inuu si qarsoodi ah ku guursaday gabadh xubin ka ah Al-Shabaab una qaabilsaneyd dabagalka sirdoonka Soomaaliya. Sargaalkani wuxuu ahaa sargaalkii labaad ee ay haweeneydaasi sidaas ku guursato. Ujeedka wuxuu ahaa si ay gabaad dabcan magaalada ay ku joogto uga dhigato, shaqooyinkeedana ay fursad ugu hesho marka dambena ay gaarsiiso.
sargaalkii waxaa la faray inuu caadi iska dhigo lana loolaado dabcan si buuxdana uu u soo wada helo xogta shabakada ay la shaqeyso dabcan howlgalkaasi wuxuu sahlay in lasoo qabto 12 ka tirsan maafiyada al-shabaab oo meelo kala duwan shaqo ka waday waxaana loo gudbiyey baaritaan kadibna markii lagu helay dembiyo ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku riday xukunno kala duwan halkan waxaanu ku soo koobaynaa faalada fahad oo aynu dhowr qodob oo kala duwan ka soo qaadanay oo aynu dabcan u kala qaada dhignay taabagelinta tilmaamihii madaxweyne farmaajo hindisihii hirgalay iyo sidoo kale curin caafimaad leh iyo midda afraad oo ah sahan sirdoon oo u dhaxalkiisu noqday hasaawo hawo guur gaaray oo sheeko xiiso badan oo sirdoonada caalamka intooda badani ay ka dhexdhacaan marka laga hadlayo in xubno dumar ah marka ay sirdoon noqdaan si ay xogo u soo helaana mararka qaybtood sameeya sheeko dabcan sirdoon oo meelo khatar ah ku dhamaada taas ugu dambeyn yoolasha iyo hadafta ka dambeysa halbeegeeda gunaanudka ay ku soo xiraan howlgalkaas dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyada kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda. dahabshiil. هاو الفضيديه هاجه ماليه ديت